munaasabadan lagu dhiirigelinayo sidoo kale abaalmarino lagu gudoonsiinayay ardayda wax ka barta iskoolka Maarifa Academy ayaa lagu qabtay magaalada Galkacyo. Munaasabada ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug iyo ka degmada Galkacyo, Isimoo Culimaawdiin, nabadoono ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha iskoolka Maarifa Maxamed Cabdulqaadir Mulla, isagoona sharaxaad ka bixiyey heerarkii iskoolku soo maray. Inaan iskuulka warbixintiisa oo kooban idin siiyo. Iskuulka waxaan furnay 2019. Waxa uu furan yahay 2 sano. Xafladii noogu horreysay waxaan ku bilaabnay tababaro. Agoost sanadkii hore markaan furaynay iskuulka waxaan idhi ardayda aan tababarka siinaynay waxaan idin soo wadnaa macalimiin, waxaan idin soo wadnaa wax aad ku farxi doontaan, noo daaya ilmaha, waa idinkaga mahadcelinaynaa sida aad noo aaminteen. Sanadkii hore waxaa dhiganaya 12 arday. Sanadkan hadda waxaa dhiganaya 319 arday, waa halgelin. Waxaan rajaynaynaa haddana 2 gelin inuu noqdo. Waxa aan keensanay macalimiin professional ah. Dhinaca kale waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Axmed Huruuse Xaashi iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Galkacyo Cali Cabdisahal. Ilmaha yaryar ee maanta marxaladda ka gudbaya xadaarada iyo gudbaya dugsiga hoose dhexe waxay ka gudbeen marxalad, waxaana u haray marxalad badan oo ay ka mid tahay hoose, dhexe, sare, laayir jaamacadeed. Jidheer baa sugaya. Waxaa ka muuqanaysa in waqti badan la geliyay iyo juhdi badan dhanka waalidka, maamulka iyo macalimiintaba. Waxaa waalidkoo dardaarmayaa ilmahaas juhdii la geliyay in la laba jibaaro. Maamuluhu runtii hadda xaggan wuxuu ka sheegay in dhowr sano lagu dheganaa, waana sababta keenaysa sanadadii u dambeeyey iskuulladii aqoonsiga helay inay yihiin iskuullo tayo leh. Si walba oo aniga iskuul iigu yimaado aqoonsi kuma siiyo, wado walba uu soo marana aqoonsi kuma bixiyo ilaa shuruudaha markay oofiyaan. Iskuulkan saa u tayada badan, u qiimaha badan, muddo lagu dheganaa, sababta loogu dheganaa ma ahan tayadiisiiba, laakiinse waxyaabo yaryara oo aniguna go-aankeeda aana gaari karin ee wasaaraddu gaari kartay, alxamdulilah waa usoo dhammaadeen. Maanta waa iskuul la aqoonsan yahay, waa iskuul qiimo badan. Maalintaas tayadiisa lama durin, tayadiisu tayo wanaagsan bay ahayd, laakiinse wado walba inay wadadu wada saxan tahay si iskuul la badan. Ardayda wax ka barta iskoolka Maarifa Academy ayaa soo bandhigay waxay barteen. Waaniya Olla, waaniya Waysa, waaniya Tora, Astorma Abadad, Waysa Blosa, to be the best. Thank you for helping me. My name is Zakaria. I am a boy. I have been bullied at Maarifa Academy. I wish to thank my teachers, parents and friends. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ardaydana dhiirigelin iyo dardaaran u jeediyay Fiiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Bashiir Jaamac. Alxamdulilaahi Rabbi Caalamiin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa haddii Allah awoodo lanoon u garto maanta farxadda meesha ka dhacday in Ilaahay u sii siyaadiyo ardada ee waalidka midaysan, annagana ka wasaarad ahaan wixiina laga codsaday oo mikrofoonka lagu sheegay Almacriifa wixii aan u qaban karno waan u qabanaynaa, hortiinaana ka ballan qaadaynaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Runtii wasaaraddu way dadaashay intii ay soo jirtay, wax badanna way qabatay, laakiin waxaa laga maarmaana kolay iyagoo ku shaqeynaya duruufo badan oo aan ognahay inay laba jibaaraan waxqabadkoodii. Waxa ugu weyn oo loo baahan yahay waa wacyigelin. Ardada in la wacyigeliyo, lagu dhiirigeliyo waxbarashada, lana tuso waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay, laguna maaragtay hanuuniyo wadada wanaagsan, akhlaaqda in laga dhiso aad bay muhiimad u leedahay. Gabagabadii munaasabadda ayaa ardaydii la guddoonsiiyey shahaado sharaf iyo abaalmarino lagu dhiirigelinayo. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Galkacyo.